السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البواد جوكتان كسو دوادا برامج كله وان كفلان غين دونو حالة ها ودن كايثوبيا برامج كان وحان كسو قادن دونا دور قضب او كلا دوانا او اي كمديهين وراركي ودن بيه دقال دا وقويق ودن كايثوبيا اي وليبا باريق وقويق كاسعود وحان كلاتو ان هالكان كسو قادن دونا لنا عيادو قولاها كلا شاقان ايان أم حاردة أيان سيجارة ويجدونا أو ولاع يول والآذو بدني وصوف وصاري كدب قبسة شدي تي بي ألف إيه قبل كاولو انتي سبدن أي كلو ريجن دولدة فدرال كاي إثيوبيا وحي دادال حوغن أغو جرتا إيا سوحل دوب سيدي أي دقالة أهلي لهاي دباتوينك أغو بدني هاد حكومة دابي أحمد سوو جهي إن أي دقالة تهاي وراركو شيغي جامعة ده ودن كإثيوبيا ايا لغا عبسي قبا قبي اهامبا ان لا فسحو يدو قار كمي دا جامع داها قبي اهامبا حلقان اي فسح يهين او تدبادية لا فسحي ما داما اي ارديدو لقالب بدن اي عنوين كي جامع داها ايثوبيا او انتب بدن سبلاش لغو دكتون لعاقا هين اي دولدو او اوود لا داهاي اما او تبر اي تاق لا داهاي وراركا كلاتوه اللي هلايو وحا يغونا الشيغ يانه ان دولد فدرال كايثوبيا ان دادير كو هايسو حوال داها Somali da ee waddanka Ethiopia kuwaasi oo cabsida hadda jirta ay tahay in ay lacagooyin loo soo mariyo kooxda TPLF waxa jira dhaqaaqyo la xiriira arrimahaasi oo ay u kuurgalayso dawladda Ethiopia qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda hadii uu rabi raali ka noqdo waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 14ka bisha August sanadkuna waa 2021 miladi halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay lixda bisha koobaad ee muharram sanadkuna uu yahay 1443 dawladda federaalka Ethiopia culaysyada kala duwan ee soo food saaraya maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanayaan marka la fiiriyo dagaalada ku socda dawladda federaalka ee kala dhaxaya kooxda TPLF waxay dawladda Ethiopia taageerada ugu badan ka helaysa maamulada kala duwan ee deegaanada waddanka Ethiopia sababta ay dawladda federaalka awoodda u badan ee dhinaca dagaalka maamulada u saartay waa in ay boorka isku qariso oo iska leexiso isha beesha caalamka ee ahay dawladda federaalka iyo TPLF ayaa dagaalamaya waxaana dagaalku xilligan yahay mid u dhaxaya qoomiyadaha waddanka Ethiopia ama Ethiopia guud iyo sidoo kale qoomiyada Tigrayga taasina waa mid ay dawladdu ku doonayso in iyada cadaadiska iyo culaysyada kala duwan ee saaran ay ka dagan balse dawladda federaalka waxay wajahaysaa dhaqaale xumo aad u badan maadaama waddanka Ethiopia uu yahay mid dhaqaalihiisu aad u hooseeyo laguna sheego wadamada qaaradan Afrika ee dhaqaalahoodu uu soo korayay sanadihii ugu dambeeyay laakiin hadda xaalku waxa uu yahay mid ka bedelan sidaasi maadaama oo tan iyo isbeddelkii waddanka Ethiopia 2018kii markii uu Abiy Ahmed yimid ka dhacay ay mar walba soo wajahayeen xaalado kala duwan biyaxireenka wabiga Nile iyo siyaasadii Masar iyo Suudaan kala dhaxaysay waxa kale oo taagnay dibadbaxyadii waaweynaa ee qoomiyada Oromada dhexdeeda ka dhacayay kaga soo horjeedeen Abiy Ahmed xisbiyadii mucaaradka ahaa xabsiyadii iyo waxyaabo kale oo badan dagaalo kale oo gudaha qoomiyadaha iyo dadka soo horjeeda laakiin jabka u weyn iyo hoogga iyo halaagu waxa uu dhacay markii ay dawladdu dagaal toos ah ku qaaday 19kii aan idhaahday bishii 19aad ee sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2020kii ee November ay xoogga TPLF dagaal ku qaadeen kaasi oo 3 bilood markii uu socday dawladdu guulo waaweyn gaartay laakiin markii dambe jab aad weyn ayaa soo gaaray dawladda taasi waxay keentay in dhinaca diblomaasiyadda jab weyn ka soo gaaro dawladda dhinaca dhaqaalahana jab weyn ka soo gaaro xoogagii TPLFna cadaadis badan oo la saaray kadib dawladda ay dib u soo laba kacleeya dagaaladu muddooyinkii u dambeeyay waxay si toos ah uga socdeen xuduudaha u dhaxaya deegaanada Canfarta iyo Amxarada iyo deegaanka Tigrayga laakiin hadda hawshu halka way soo dhaaftay oo waxay ka socdaan gudaha deegaanka Amxarada iyo kan Canfarta dhulka laga qabsaday deegaanka Canfarta tir ahaan ma badno waana tuulooyin kooban oo xuduuda ku dhow laakiin waxa inta badan ay la wareegeen gobol kamid gobolada deegaanka Amxarada taas micnaheedu kama dhigna in TPLF ay dhulkeedii oo dhan wada qabsatay ee gobolka Raaya intiisa badan ama qayb kamid waxa wali gacanta ku haya ciidamada militariga iyo xoogaga Amxarada wayna soo garamareen TPLF iyaga oo cadaadis dawladda ku saaraya waana wax iska caadi ah markaad wax doonayso si aad ugu yaraan wixii aad doonaysay qayb kamid ama wixiis ugu yar u hesho in aad cadaadis iyo culays la timaado waana mid ay xilligan
TPLF ay ku dhaqmayso waddanka Ethiopia ay doonayso inay mar kale dib ugu hoggaamiso laakiin taasi ay noqon karto Ethiopia inay kala tagto moogeyna dhacdadu adkaanayso markii qoomiyadaha Ethiopia iyo kala shakiga hadda taagan gabi ahaanba la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday waqooyiga waddanka Ethiopia wali waa kuwa halkeedo ka sii socda dawladda federaalkii tan iyo shalay ama saddexdi bari la soo dhaafay bi ciidamo ayay u daad gureeyneysay xubaha ugu badan ee lagu dadaalayay sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Ethiopia waa in dhirigelin loo sameeyo marka hore ciidamada niyadana loo dhiso si ay dagaal xoogan ugu qaadaan kooxda TPLF meelo kala duwan oo dhinacyadu isaga hor yimaadeen waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda ay gacanta sare leeyihiin kooxda TPLF laakiin dowladduna guulo ayay dhankooda sheegteen la xiriira dagaalada halkaasi ka socda waxayna wararku sheegayaan in dhinacyadan ilaa iyo hadda dagaal la isku mari la yahay oo la isku riiqmay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo uu ka socdo xuduudda deegaanka amxarada iyo qaar ka mid ah gudaha deegaanada amxarada waana mid keentay in bandow lagu soo rogo qaar ka mid ah deegaanada amxarada madaxa xisbiga OFC oo ah nin oromo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu wajahayo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed waxa uuna u sheegay in ay munaasab ahaan lahayd Abiy Ahmed inuu raadiyo furihii uu Male Zenawi waddanka Ethiopia uu ku xukumi jiray haddii kale tan uu siyaasad cusub la yimaado wada hadalana uu meesha keeno taasina ay noqon karto mid kaliya ay xal loogu heli karo xaaladda waddanka Ethiopia iyo caakirnaanta hadda ka taagan waddankaasi oo xasaraduhu yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhay dagaaladan aan kala joogsiga lahayn iyo guulooyinka kala duwan ee isxigxiga ee kooxda TPLF gaarayso ayaa waxay ka dhigaysaa in Abi Ahmed ilaa iyo hadda culays ku kordha moogey uusan wax libinahaynin waana mid keentay in uu ka baxo xabad joojintii halka dhinac ahayd laakiin taasi waxay haddana dhalisay in wadamada caalamku ay ka xumaadaan oo waddanka Faransiisku wadamo uu ka mid yahay heshiisii ay horay Abi Ahmed ula galeen ayay gabi ahaanba ka laabteen taasina waa culays ku soo kordhay laakiin wararku waxay sheegayaan dowladaha bariga qaar ka mid ah oo Ruushka Mareykanka iyo aan idhaahda Ruushka Shiine dowladda Iran iyo dowlado kale taba inuu taageero xoog badan oo waliba saanad military ah inuu ka helay ayay wararka qaarkood sheegayaan Abi Ahmed laakiin halka ay gaarsiin karto iyo in uu TPLF wax isbedela dagaalkan ay kula jiraan iyo guulahoodan uu ku samayn karo lama og dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia falanqeeya waliba dhinaca militariga waa ay ku kala aragti duwan yihiin waxayna qaarkood sheegayaan in Ethiopia dagaalka ka socda uu yahay mid loogu taakaleelinayo xoogaga TPLF laguna tusinayo dhinacyada kala duwan ee Ethiopia in TPLF dagaalkeedu uu noqdo mid la isku jabo markii ay Ethiopia isku burburtay isku degtana ay dawladdu doonayso hal marna ka dhex kiciso laakiin dhinaca kale waxaa jira dad qaba Abi Ahmed arrintan kaarta weyn ayuu ka leeyahay waxa ayna tahay isku jabinta Abyssinia oo loo yaqaano Tigray iyo Amhara oo wada jira haddii ay Amhara hadda la taageero siyaasadda Abi Ahmed inay ka hor yimaadaan ay culays saaraan waa wax meesha iman kara haddii Tigray hadda dagaalka laga joojiyo oo iyagu ay caadi noqdaana dee halkaas bay ka sii wadayaan marka in labadooda marka hore la isku ridqo kadibna laga soo dhexbaxo waa mid ka mid a kaartooyinka ay dadka qaarkood ee siyaasadda Ethiopia indheendheeya sheegayaan laakiin waxaa hubaal ahaa in Abi Ahmed uu taag iyo tabar beelay qaybo badan oo ka mid a xaaladaha waddankiisa ka taagan marka la fiiri jaamacadaha waddanka Ethiopia oo inta badan dhaqaale la'aan ardaydu ay ku dhigtaan ayaa waxay wararku sheegayaan in ay fasax galeen qaybo badan oo ka mid a kuwii kaletana waxaa la filayaa in laba xiraba gebi ahaan jaamacadaha qaarkood waxaa la fasaxay muddo toddobaadyo ah waxaana lagu soo gebagabeeyey maanta dibadbaxyo waaweyn oo ardaydu markii lasoo fasaxay dhigeen loogana soo horjeeday kooxda TPLF oo loo fasiray in waxbarashadiina nimankani kasoo horjeedaane meel iska saara micnaheedu ay tahay laakiin waxa ugu badan ee loo xiray jaamacadaha dhaqaale xumo ayay wararku sheegayaan dowladda federaalkiina maadaama ay ciidankiiba dhaqaale u laadahay oo dadkii shacabka hadda gurmad ay sameynayaan dhaqaale aruurisa oo waddanka guud ahaan laga sameynayo ciidamada lagu taageerayo in jaamacadaha iyo meelo badan oo kaleeto ay xirmi karaan oo wax meeshayaan ugu dambeyntiina dowladda federaalka Ethiopia waxay bilowday baaritaano kala duwan oo la xiriira xawaaladaha Soomaalida ee waddankaasi ka shaqay wararka qaarkood waxay sheegayaan in xawaaladaha Soomaalidu ay sameynayaan
إن العجا كلا دوان لو مريو لنعيا ده ودن كإثيوبيا كده يلام جارهان كوحدة تي بي ألف وركاسي ور إلهي حدسي رسمي أي دولة دوغا هذا شيء ما لكن حقول اللي هليو أي شيء جيا إن عدد إسماعيلمي قدام بيه إيه بارتانو حوالا ده جدها إثيوبيا كويا للاقو باللعبي سي أريمها سي وحلوغو أغادو حال كودا إيه وليبا سيدي أي أنو قون لهايان كوالا لحساب تمو أو لأغيا هاي وحا أي سماين أيان وانا ميدا دولة فدرالك أي هادا كود داليسو هايديه جرجارك أي قيبة بدن لجوجي داد أي لغا ترحيل ودن كإثيوبيا وحباس ورنا وحي معنى هادو تايني دولة دونيسو إن أي حالدو aynan gacanteeda ka bixin si ay u ogaato wax kasta oo wadankeeda ka baxaya ama soo galaya tan iyo kulanti dambe nabad gali.